شرقدونك يو حلبانة شرفت له مرتي شرف كلا رمانتي وسلامتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا هو حنوسه كعي وحير إن قلدي هراء وربحين تساقرتي أن كوتا غيره سين ودوكسون أي أن تلاشو أم بحبسية دو عمالة تتكلو تلقلي إلا قد أغن عليو ولو سعى أخلاقيات كودا دادك كلايدي بدا جوانا يتسالو نغضان لكن برورك قار كود واحد دعا inu isbedelo u noqdo meel dadka dhibaato ay ka soo gaadho amba waxyaabo kale ay ka soo baxaan hadda marka aad eegto warbixinta ay noo soo gudbiyeen qoladani inteeda badan waxay u badan tahay wax ku saabsan dhaqaale hadda aad u fiirsataana akhirdan mushkilada waxa wax lagu xalinaya waa dhaqaale waxay soo qoreen dhismaha caafimaadka waxbarashada tirada fara badan intaas oo dhan waxay ku sheegaysaa inta meel ay u baahan tahay dhaqaale dhaqaalihiina wuxuu baahan yahay in laga wada qayb qaato anigu horeyn waxaan soo jeedin lahaa ra'yigayga marka u horeysa si tirada loo yareeyo in la helo cafis madaxweyne waxyaabaha u xidhan dembiyada yaryar oo dhan in loo soo raadiyo cafis madaxweyne talabaadna waxaan soo jeedin فرين قارسينو وين وشيغنو أبارتي هدينا ودك كجيرين حبسية دي كجيرتاي هلو سو جيسدو ودك وا سودة اللي ترمي آي اينو هاوشا قرمت كيدا ودا قلو عارين كون مركا لغا عالدية چيلشنا وادي باتا قران وينو ودا حيستا وحانو ودا باعي قرمت شعبيو شقا شعبيو حكو arin kon marka laga hadlayo jeelashana waa dhibaato qaran oo ina wada haysta waxaan wada baahanyahay gurmad shacab iyo shaqo shacab iyo xukuumad baa in loo midoobo hadda marka aad eegto sida adduunka ka dhacda xabsiyada dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca amba xaq jira soo saaraan akhlaaqiyad xumo ka soo baxaan jirdila lagu sameeyo inaga gudigu may soo xusin waxa laga yaabaa inay tahay qayb wanaagsan oo xukuumadda taageero aanu ku siinano maadaama aan lagu soo xusin waxaan rajaynaynaa inaynu dhibaatadaasi jirin laakiin dhibaatadu waa dhibaato dhaqaale xildhibaanadu aynu u guntano arrinka waxaa kaloo la xusay muddo dhaafka arrinka aynu yara fiirsano waxaa jira dad badan oo jira muddo dhaafay amba aan la xukumin arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in guddi loo saaro dib loo eego arrinka baarlamaanku uu go'aan ka gaadho anigu waxaan ku soo jeedin lahaa arrinka buddadhaafka iyo xabsiyada dadka aan xukunayn sababta keentay inta dib mar labaad aynu ugu noqono inaynu ka gaadhno go'aan waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada sharafta leh dooda ku saabsan xabsiga dhexe muhiim waaye